labadii qoys ee labadii wiil ka gooriyoodeen ee lagu dilay maxayde garoonka kubadda cagta ciyaaraha gobollada halka qaybti loo soo qaybiyey ay dhibaato ka soo gaadhay horsaasi ballaaran baa ugu diraya shakhsiyad iyo anigoo ku hadlay magaca qabsada taasi baan horta uga diraynaa ilaahay sabir iyo iimaan ha ka sii yeelnaanahay booskoogi inuu kuwa khayr qaba ilaahay ku bedelo ta kale waxaan halka ka caddaynayaa oon maxayde dowladda sare iyo tan halka joogtaba u sheegayaa in meesha anugu waxaanu soo gaadhnay marka maxayde laba kooxood ciyaarayaan oo ay kubad ku ciyaarayaan inay dowladdu u soo dirto booliis bidood yaroo gaagaaba sita oo qofkii gartaran qabta oo qofkii gardaruntu u sheego xidha laakiinse ma aanu ogeyn oo qorshaha kuma ay jirin in maxay ahaydeen laba tiinba ciyaaraya sool iyo sanaag baa ciyaaraya ama maxaade buhodle waxa ciyaaraya buurab in loo soo diro koox kaloo magaranaysa tiim kaloo rasaasita oo rasaastii ma garanaysaa iyaguna ku ciyaara rasaastii rasaastiina ay ku dhacdo dadka dee maxaahday horey umaanu arag horeyna umaay dhicin waa wax cusub waxaan halan ka caddaynayaa dowladda saaan u sheegayaa in imankan araaryuha la leeyahay iyo taliyahooguba waxa halkaa ka dhacay iyagaa mas-uuliyaddooda leh iyagaa mareer dadkaa u toogtay ana haddii ciyaar la ciyaarayo raggii booliiskae booska gaagaabnaha la soo diro hadday dhibaato ka dhaca anagu bulshada aan weydiiyo laakiinse taliyaha maxayde araaryuuda ee halka loo soo diray waa taliyo ujeeddo kale leh waa taliyo dadka gumaadaya waa taliyo dadka kicinaya waa dad taliyo bulshada maxay ahayday waxyeelaya labadii nin ee labadaa nimamoo dilay degdeg ha loo keeno leenahay isagana ha lagu dalaleena kiiska ha lagu dalaanu leenahay kiiska maay ha lagu dalaanu leenahay kiiska waayo amarkii isagaa bixiyey dadkaa lagu laayay waayo dad maxaade bulsho rayada oo fadhida way buuqaya buquu dhacaya laakiinse qof la dilaya ma jirto rasaas ma riid ma sitaan rasaas in lagu qaso meesha may taallo marka waxaanu leenahay taas dowladdu indha gaara ha ka yeelato oo maxay ahayday dibaa isugu noqoto iyadu xalnaha ka gaadho dadkii dhibankiisa degdega loo keeno tan kale ee guriga dhibaatada dhacday waa wax inagu cusub waxaanu leenahay in sabir iyo baan laga siiyo maxayda ka samraan waxa ushiisna waxa u taallaa dadka gobolka awooda leh ku lahaa iyo ku kale mid uma taallee iyadan waxnu ka garanaynaa go-aan fiican baa laga soo saaraya guddidu way shaqaynaysaa inay dejiso dadka ayay ku shaqaynaysaa inay caruurta dejisay ku shaqaynaysaa inay nabadgelyada ka shaqaysa ku shaqaynaysaa dowladduna hala shaqayso wixii dhibaato wada dowladdu ha qabato asalaamu calaykum waraxmatullah.